Assalamu alaykum daawadayaal halkani waa Garaad TV qodobada xilligan ku daawan doontaan wararkeenana waxaa kamida ururka al-shabaab oo shaac ka qaaday in uu jeedada ay u weerareen hotel Afrika ee hay'ad dilka Janeral Galal iyo madaxda ugu sareysa dawladda Soomaaliya oo janaasada marxuumkaasi uga qayb galay magaalada Muqdisho wasiirka amniga Jubaland Cabdirashiid Janan oo sheegay in hubka lagu laayay ciidamadiisa ay bixisay dawladda Turkiga soona bandhigay maxabiista guud ee looga qabtay dagaalkii balad xawo mid uga musharaxiinta oo dalbaday in la ballaariyo shirka magaalada oo samareeb laguna soo daro xubnaha mucaaradka ciidanka ilaalada xeebaha ee Soomaaliland oo gacanta ku dhigay markab si sharci darro ah ku soo galay biyaha Soomaaliland iyo Faisal Cali Waraabe oo fal laga naxo ku tilmaamay geerida General Maxamed Nuur Galal oo lagu dilay magaalada Muqdisho qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Allaah ugu dalay raali ka noqday diyaar garoob saaxiibayaal Isaragtiha boon markale saaxiibayaal halkani waa Garaad TV xasuusna hadii aad joogtid waqtiga salaada soo gudo waajibka leh ku saaran dibna ugu soo laabo daawashada weyn iyo ugan aynu ku bilownay saaxiibayaal ururka al-shabaab ayaa waxa ay shaac ka qaaday in bartilmaameedka koobaad ee weerarkii lagu qaaday hotel Afrika ee magaalada Muqdisho inuu ahaa Allaah u naxariistay General Maxamed Nuur Galal oo ka mid ahaa dadkii lagu dilay weerarkaasi ururka al-shabaab ayaa sheegay in generalka uu haysteen weeraro horey loogu soo qaaday ururka al-shabaab way ka mid ahaayeen duqeyntii lagu dilay Aadan Xaashi Cayro oo ahaa ninkii aasaasay ururka al-shabaab isla markaana ay ku raad joogeen muddo 13 sanadood sida ay hadalka u dhigeen kooda bishii May ee sanadkii 2008 ayaa Aadan Xaashi Cayro lagu qaarajiyay duqeyn ay dawladda Mareykanka ka fulisay magaalada Dhuuso Mareeb ee gobolka Galgaduud duqeyntaasi waxay sheegeen inuu kaalin weyn ka qaatay isla markaana uu hagayay General Maxamed Nuur Galal waxay sidoo kale ku eedeeyeen inuu ka dambeeyay isla markaana uu isagu soo abaabulay ciidankii maamulka Ahlu Sunna wal Jamaaca ee ururka al-shabaab kula dagaalamay magaalada Dhuuso Mareeb ugu dambeyntiina ka saaray al-shabaab waxay sheegeen inay muddo dheer doonayeen General Maxamed Nuur Galal isla markaana uu ugu jiray liiska dadka ay rabeen in ay qaarajiyaan taasi oo ugu dambeyntii ay ugu suurto gashay in ay ku dilaan weerarkii hotel Afrika ee magaalada Muqdisho Al-Shabaab ayaa sheegtay in weerarka hotel Afrika ay ku dileen 13 xubno dhaawacuna uu gaarayo ilaa 40 kale inkastoo wasiirka warfaafinta ee dawladda Soomaaliya uu sheegay in weerarkaasi ay ku dhinteen 5 ruux oo ay ku jiraan wiil iyo gabar caruus ah dhanka kalena Dr. Abdul Qadir Cabdiraxmaan Xaaji Aadan oo madax ka ahaa hay'adda gawaarida gurmadka degdega ee Amin Amblasta oo isaguna la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in 11 qof oo mayda ay ka qaadeen goobta uu weerarkani ka dhacay hotel Afrika ee magaalada Muqdisho sidoo kale doktorka ayaa waxa uu sheegay in 11 kale oo dhaawaca ay u qaadeen goobaha caafimaadka ee ku yaala magaalada Muqdisho intii uu socday weerarkaasi dhanka kalena Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda dalka Maxamed Xuseen Roble ayaa ka qayb galay salaadda janaasada ee General Maxamed Nuur Galal oo maydkiisa lagu tukaday masaajidka weyn ee isbahaysiga Islaamka kuna yaala magaalada Muqdisho madax kale oo ka tirsan dawladda federaalka ayaa ka qayb galay salaadda janaasada marxuum Maxamed Nuur Galal oo ku dhintay weerar ay ururka al-shabaab ku qaadeen hotelka Afrika ee magaalada Muqdisho Ra'iisul Wasaare Roble iyo madaxdii kale ee ka qayb galay salaadda ayaa General Maxamed Nuur Galal Alle uga baryay isaga iyo dhammaan dadkii kale ee ku geeriyooday weerarkaasi inuu janna fardowsa ka waraabiyo kuwa dhaawacana u boogadhayo mas-uuliyiin ay horey u soo wada shaqeeyeen marxuumka iyo sidoo kale qaar ka mid ah kuwa xilligani talada haya ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay geerida General Maxamed Nuur Galal waa shaqsi taariikh weyn ku leh ummadda Soomaaliyeed isla markaana ka soo qayb galay dagaalo waddanka looga difaacay cadow fara badan guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dawladda Cabdi Xaashi Cabdullaahi ayaa sheegay in tan iyo sanadkii 1970-yadii
ay si wanaagsan isku garanayeen jeneraalka isagoo oo qiray halgankii uu galay jiritaanka dadka Soomaaliyeed iyo inuu ka difaaco cadawgii Habashida. Waxa uu tilmaamay Allah uu naxariistay in uu ahaa shaqsi ay ku weyntahay wadaniyadda, isla markaana jecel in uu aqoontiisa iyo khibradiisa uga faa'iideeyo dadka iyo dowladda Soomaaliyeed. Haddii aynu wax yar dib ugu laabano taariikhda marxuumka oo kooban, waxa uu ku dhashay magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, laakiinse waxbarashadiisa aasaasiga waxa uu ku qaatay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Markii uu dhammeeyey waxbarashada sanadkii 1997, waxa uu ku biiray booliiska Soomaaliya, waxaana uu ku soo tababartay kuleejkii Ferrari xilligii nidaamkii daakhiliga ahaa. Waxa uu ka hawlgali jiray saldhiggii ciidamada booliiska ee la oran jiray Orientali ee gobolka Brazil, halkaas uu ay ku soo wada shaqeeyeen Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre, waxaana halkaas uu ku qaatay darajada laba alif leh. Sida uu sheegay Doktor Maxamed Cali Kamole, way soo wada shaqeeyeen Janeral Galal, kana mid ahaa howlwadeenadii dowladdii hore ee militariga. Markii la aasaasay militariga Soomaaliya 1906, Janeral Galal waxa uu ku biiray ciidanka, waxaana uu ka mid ahaa saraakiishii ugu horreysay ee 1906 loo qaaday waddanka Talyaaniga, waxaana dalka uu dib ugu soo laabtay dagaalkii Soomaaliya iyo Itoobiya 1964. Isla sanadkaasi waxa uu ka mid noqday saraakiil loo qaaday waddanka Ruushka si ay halkaasi ugu soo tababartaan, waxaana uu ka soo qaatay darajada xidigle. Jeneraal Galal waxa uu ka mid ahaa saraakiishii ugu muddada dheeraa ee ku soo tababartay waddanka Ruushka, waxaana waddankaasi uu ku maqnaa muddo 5 sano ah, isagoo la sheegay in khibraddiisa ugu badani ay ahayd sirdoonka dhinaca militariga. Intii uu joogay dalka Ruushka, waxa uu wax ku bartay akademiyaddii la oran jiray Furnaad, waxaana uu bartay taatikada dagaalka, hawlgelinta ciidamada dagaalka dhuumaalaysiga ah iyo basaasnimada. Waxa uu ka soo shaqeeyey magaalooyin badan oo ay ka mid tahay Baydhabo oo uu joogay markii uu inqilaab ku dhacay, iyo Baladweyne oo markii dambe uu ka shaqeynayay. Jeneraal Maxamed Nuur Galal, Allah u naxariistay, waxa uu ka qayb galay dagaaladii sanadihii 1964 iyo 77-dii ay Soomaaliya la gashay Itoobiya, dagaalka loo yaqaano 7-7 ama 1977. Kadib waxaa la sheegay inuu ku biiray siyaasadda, waxaana uu mar noqday wasiir ku-xigeenkii Gaashaandhigga oo uu ahaa intii u dhexaysay 1977 ilaa iyo 80-meeyadii. Waxa uu kaloo soo noqday wasiirkii howlaha guud intii u dhexaysay 1980-kii iyo 1982. Sidoo kale dhanka baarlamaanka waxa uu ka soo qabtay xilal kala duwan oo ay ka mid ahaayeen xogeyihii baarlamaanka, xogeyihii guud ee golihii baarlamaanka, iyo guddoomiyaha guddiga siyaasadda. Markii uu dalku burburayay, jeneraalka waxa uu ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaankii waqtigaasi jiray. Maxamed Nuur Galal waxa uu ka mid ahaa raggii faragutiriska ahaa ee aqoonta durugsan u lahaa arrimaha ciidamada, waxaana uu magaca ku yeeshay dagaalkii 1977 oo sababta arrintaasi loo aaneeyo tababarkii uu ku soo qaatay waddanka Ruushka, kaasi uu u fududeeyey in dhul gaaraya ilaa 600 kiilomitir uu ka qabsado ciidamadii Itoobiyaanka. Wasiirka wasaaradda amniga ee maamulka Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, ayaa qirtay in dagaalkii dhowaan ka dhacay degmada Balad Xaawo looga qabtay ciidamo badan oo ka tirsanaa askartii uu watay. Wasiir Janan ayaa sheegay inay jiraan ciidamo gaaraya 37 askari oo qaarkood la qabtay, halka qaar kalena ay isku dhiibeen ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugan Balad Xaawo. Ciidanka sida tooska loo qabtay iyagoo dagaalka ku jira waxa uu ku sheegay 16 askari, isagoo intaasi raaciyey in inta kalena ay ahaayeen kuwa iskooda isku dhiibay, waxaana uu beeniyey in 100 askari dowladda Soomaaliya ay uga qabatay dagaalkii Balad Xaawo. Guddoomiyaha gobolka Gado Axmed Buule Greed ayaa wareysi uu siiyey warbaahinta,
ku sheegay in in ka badan 250 askari ay ku qabteen dagaalkii 25kii bishii ay soo dhaafnay ka dhacay magaalada Balad Hawo. Muqaal lagu faafiyay baraha bulshada ayaa muujinayay askar sheegaya in ay ka barbar dagaalamayeen Cabdirashiid Ajanan oo lagu soo bandhigay magaalada Balad Hawo ee gobolka Gedo. Wasiirka amniga ee maamulka Jubaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Ajanan ayaa dhanka kale qiray in looga itaal roonaaday dagaalkii dhawaan ka dhacay degmadaasi deriska la'ah xuduudda Mandheere ee Kenya. Waxa uu intaas ku daray in magaalada ay markii hore qabsadeen balse markii dambe qatar soo wajahay darteed ay iskaga soo baxeen ciidankii isa halkaasi. Talagalkeenu ma ahayn in aan ka laabano magaalada, laakiin way dhacday in laga laabto way ciidanka iyagu dib u soo laabtaan saacado kadib xaaladu dhacay awgood, ayuu yiri wasiirka amniga ee Jubaland. Janeral ayaa sidoo kale sheegay in dowladda Soomaaliya ay hub culus keentay gobolka Gedo isla markaana hubkaasi iyaga lagula dagaalamay halkii la doonayay in dowladdu ay kula dagaalanto ururka Al-Shabaab. Sida aynu la wada socono, hub culus ayaa dowladda Soomaaliya ay keentay buu yiri magaalada Balad Hawo. Sidaasi daraaddeed waxaynu dareenay in ciidanka iyaga ay ku soo wajahan tahay qatar badan, taasi oo keentay inaynu dib uga laabano markii aynu qabsanay magaalada Balad Hawo, ayuu yiri. Wasiirka wasaaradda amniga ee Jubaland ayaa sheegay in hubka ay kula dagaalantay dowladda Soomaaliya uu yahay mid ay bixisay dowladda Turkiga looguna talagalay in waddanka looga xoreeyo ururka Al-Shabaab. Isagoo hadlaya ayuu yiri runtii hubka ay dowladda Soomaaliya keentay ee gobolka Gedo waa mid qatar badan, isla markaana ay adag tahay in loo babac dhigo. Kaasi waa hubkii dowladda Turkigu ay ugu tala gashay in lagula dagaalamo ururka Al-Shabaab, hase yeeshee taa beddelkeeda lagu leynayo shacabka, ayuu yiri. Wasiirka wasaaradda amniga ee Jubaland ayaa dhanka kale beeniyay inuu ku sugan yahay gudaha dalka Kenya, waxaana uu sheegay in isaga iyo ciidamadiisu ay joogaan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan deegaanka la yiraahdo Dhuxun Dhurwa ee duleedka magaalada Balad Hawo. "Anigu waxaan ku suganahay duleedka magaalada Balad Hawo oo horay aanan ugu sugna muddo dheer aniga iyo ciidamadayada iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka Jubaland," ayuu sheegay. Janeral oo wax laga weydiiyey waxa ka jira in militariga Kenya ay gacan ka siiyeen ciidamadiisa arrinta dagaalka gobolka Gedo, ayuu waxba kama jiraan ku tilmaamay arrinkaasi mar ay weydiisay BBC-da. Dowladda Soomaaliya ayaa ku eedeysay Kenya inay tababar iyo deegaan siisay xoogaga Jubaland ee uu hogaaminayo Cabdirashiid Janeral, kuwaasi oo arrimo ka dhana ciidanka dowladda ka wada gobolka Gedo ee koonfurta dalka. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda amniga ee Jubaland waxa uu sheegay in aysan quusan doonin isla markaana ay sii wadi doonaan dagaalka ay doonayaan in ay bulshada Balad Hawo uga xoreeyaan maleeshiyada, uu sheegay in madaxweyne farmaajo uu soo diray halkaasi. Ciidamada wasiir Janeral oo tababar ku soo qaatay xerada Banyuule ee duleedka magaalada Mandheere ayaa 25-ka bishii koowaad ee sanadkani looga tuturoonaaday weerar ay ku soo qaadeen magaalada Balad Hawo kadib markii ciidanka dowladda ay u suurto gashay inay qabqabtaan askar badan oo ka barbar dagaalamaysay maleeshiyada. Wasiir Janeral waa hagaag in haddii aynu dib ugu laabano magaalada Muqdishona, golaha midowga musharaxiinta mucaaridka ayaa soo saaray war saxaafadeed xasaasiya oo ka kooban 6 qodob, kaasi oo ay ku hadleen shirka la filayo inuu ka furmo magaalada Dhuuso Mareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, kaasi oo u dhexeeya madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada. War saxaafadeedka ka soo baxay golaha midowga musharaxiinta ayaa ugu horreyn lagu cambaareeyay weerarkii maalin ka hor ay argagixisadu ku qaadeen hotel Afrika ee magaalada Muqdisho, kaasi oo sababay dhimashada dad fara badan oo ay ku jireen dad markaasi magac weyn ku leh ummadda Soomaaliyeed. Musharaxiinta mucaaridka ayaa carabka ku adkeeyay in xilligani ay muhiim tahay in dalka ay ka qabsoonto doorasho wadar ogola oo si xor iyo xalaala ku dhacda, isla markaana la tixgeliyo kala duwanaanshiyaha ku aadan meelmarinta heshiisyada doorashada. Goluhu waxa uu dalbanayaa in shirka la siiyo waqti ku filan si fursad loogu helo xalinta caqabadaha ku horgudban
meel marinta heshiiskii 17-kii September maadaama mowqifyada dhinacyada shirka ka qayb galaya ayna jirin kalsooni dhexdooda ah waxaana goluhu soo jeedinaya in la helo dhinac kaalin dhexdhexaad qaata hubiyana fulinta qodobadii lagu heshiiyay iyo kuwa imika lagu heshiin doono waxay si wada jir ah ugu baaqeen dhinacyada ka qayb galaya shirkaasi in la ballaariyo gogosha shirka kana qayb galaan wakiilo matalaya midowga musharaxiinta mucaaridka iyo saamilayda siyaasadeed ee tabashada ka qaba fulinta heshiiskii doorashooyinka kuwaas oo sidoo kale ay sheegeen inay ka mid yihiin wakiilada gobollada waqooyi sida guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka iyo qaybo ka mid ah ururada bulshada rayidka in la ballaariyo gogosha shirka kana qayb galaan wakiilada matalaya saamilayda tabashada ka qaba hirgelinta heshiiskii doorashooyinka kuwaas oo kale ah wakiilada gobollada waqooyi gaar ahaan guddoomiyaha aqalka sare mas-uuliyiinta ugu sarreysa siyaasiyiinta ka soo jeeda somaaliland midowga musharaxiinta madaxweynenimo iyo bulshada rayidka ee la aqoonsan yahay ayaa lagu daray qoraalka in shirka la siiyo waqti ku filan si fursad loogu helo xalinta caqabadaha ku horgudban meelmarinta heshiiskii 17-kii September maadaama mowqifyada dhinacyada shirka ka qayb galaya uu aad u kala fog yahay aysan jirin kalsooni dhexdooda waxaana ay dalbadeen in la keeno garab kale oo dhexdhexaadinaya dhinacyada goluhu wuxuu arkaa in ay xaq dastuuri ah tahay in gobolka banaadir matalaadu ku yeesho aqalka sare laakiin ay nasiib darradu tahay in madaxweynuhu mudaxileedkiisu dhammaad ka yahay uu kuraasta aqalka sare ee gobolka banaadir u adeegsanayo olola doorasho iyo ciyaar siyaasadeed oo lagu kala irdhaynayo bulshada soomaaliyeed goluhu wuxuu uga digayaa madaxweyne farmaajo inuu shirka ka dhex abuuro khilaaf hor leh si uu marmarsiyo uga dhigto dib u soo noolaynta jamaciisi muddo kororsiga ahaa goluhu waxa uu caddaynayaa in mudaxileedka hay-adaha dastuuriga ah ee dalka uu dhammaaday marka laga reebo xilhaynta madaxweynaha oo ay toddobaad ka harsan tahay sidaa daraaddeed goluhu marnaba ma aqbalayo muddo kordhin loo sameeyo markii uu soo idlaado mudaxileedka loogu talagalay goluhu waxa uu shirka magaalada dhuusamareeb u arkaa fursaddii ugu dambaysay ee dalka looga badbaadin karo xasilooni darro iyo jahwareer siyaasadeed waxaana goluhu ugu baaqaya madaxweyne farmaajo in toddobaadka xilkiisa ka harsan uu muujiyo xilkasnimo iyo mas-uuliyad xal loogu heli karo aaladda cakiran ee siyaasadeed goluhu waxa uu saaxiibada soomaaliya uga mahad celinayaa kaalinta ay ka qaateen xal u raadinta ismarinwaaga doorashooyinka iyo sida joogtada ah ee ay mar waliba soomaaliya iyo dalkeeda u barbartaagan yihiin ciidamada ilaalada xeebaha ee somaalilandna waxaa la sheegay in howlgal ay sameeyeen ay ku soo qabteen markabka lumaysi oo ay sheegeen inuu si sharci darraa uga kalluumaysanayay biyaha somaalilan markabkani oo lagu magacaabo nisrain 11 ayaa waxaa laga qabtay agagaarka saldhigga labaad ee xeebta sayla waxaana uu siday kalluun fara badan iyo waxyaabo kale oo badda uu ka soo jallaabtay saraakiisha ciidamada badda ee somaalilan waxa ay sheegeen in iyaga uu adeegsanaya doonyaha dheereeya kuna soconaya hagaha raadaarka ay ku guulaysteen qabashada markabkani biyaha somaalilan ku soo galay sida sharci darrada saraakiishu ma sheegin dalka laga leeyahay markabkan oo ay saarnaayeen tiro kalluumaysata ajaaniba hase yeeshee waxay sheegeen inay baaris ku samayn doonaan waddanka laga leeyahay markabkaasi waa tahay ugu dambayntiina guddoomiyaha xisbiga mucaaridka u cid ee somaalilan injineer faysal cali waraabe ayaa fal laga naxo ku tilmaamay geerida janaraal maxamed nuur galaal oo ku dhintay weerar ay ururka al-shabaab ka geysteen magaalada muqdisho faysal cali waraabe oo warbaahinta hor joogsaday ayaa sheegay inay tahay maalin murugo islamarkaana la waayay halyeey taariikh fog ku leh ummadda soomaaliyeed sida uu hadalka u dhigay faysal cali waraabe ayaa sheegay in marxuum maxamed nuur galaal allah u naxariistee uu ka mid ahaa shakhsiyaadkii cagaha u taagay wixii la oran jiray jamhuuriyaddii soomaaliya uu xilligaasi ay qayb ka ahayd somaalilan
waxana sidoo kale uu ku amaanay Janeral ka qaybti uu ka qaatay dagaalkii dawladda Soomaaliya ay la gashay waddanka Itoobiya 77-dii Faisal Cali Waraabe waxa uu sheegay inuu uga tacsiyeynayo eheladiisa iyo dhammaan ummada Soomaaliyeed Janeralkaasi oo taariikh durugsan ku lahaa dadka ku hadla afka Soomaaliga sida uu sheegay Injineer Faisal Cali Waraabe wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka waa naga intaas nabadeed